keeno ogaadanaya namarka aad dhahaysid adaarka qalbi dhagax adaarka qalbi dhagax halkaas raaso adaar ma duusha raaso naya ma duusha ma raasu dega naya ma wuxuu dega afdheer buu dega ma duusha naya ma duusha waa rarsaq mana dego maxay heeday afdheer naya ma dego naya naya markaad dhahaysid qalbi dhagax adaarka markuu ooyayay naya qalbi dhagax maadu kaa ooyay naya qalbi dhagax naya waa haliyay soomaali naya naya qalbi dhagax waa haliyay soomaali naya nin dan oo soomaalida ay ku faanto oo haliyay soomaali e baad afkaada uraya ee huurada leh eedan soo cadaya ninaya iyo dabadaada qarmuun ee xaarka kasoo kamkamaya aad kusoo taagaysaa naya haliyay soomaali baad afkaada kusoo taagaysaa naya inaad been sheegayso oo beenaaley tahay oodan taariikhaysanin oo dhulla aadan qaadanin waxbana aadan qaadanin waxaa ku cadaynaya naya haliyaygi soomaali ee naya kaga ohiya etoobiyaan iyo oromo iyo guruf gaaruf inaad naya maanta aad dhaadid anaa saa u galay anaa saa u galay naya adoo sheekaala oo bahdilan oo hawiye jimca maxayda la dhihi jiray sheekaal ogaadeen jimca dhalatay naya seed afkaada ugu soo taagi kartaa naya naya qalbi dhagax muqdisho u gulgulata naya hargeysaa looga gagishtaa naya soomaali maal kasta naya bugaagta ku qoranya naya naya aniga ogaadeen markaan ahay taalooyinkayga naya muqdisho ay ka dhisan yihin naya magaalo madaxda soomaaliya bay taalooyinkayga ka taagan yihiin naya markaan anigu ogaadeen ahay naya hargeysay ka taagan yihin naya naya kelilka shanaad bay ka taagan yihin naya kenyay ka taagan yihin naya halka haye ee naya aad ku dhaaratid yaa weeyaan ma haliyay baad qabtaa naya ya haliyey naya bugaagta ilmaha iskuulka lagu baro miyaad leeda naya naya ogaadeen naya waa astaanta soomaali naya adoo xun oo sheekaala oo afar qof oo xaajiyad hataa aysan qaadin adoo ah baad naya ka hadlaysaa maanta oo leedahay saan baan kuu yeelay saan baan kuu galay saan baan kuu galay naya jifo yar oo ka mid ah reer isaaq ama reer cabdile baa ku wasto ku dhalfayso habeenki naya maqribka ku seexisa naya dhurbaaxay maqribka ku seexiya naya falastiinta ogaadeen baa tahay naya naya ogaadeen waa kuwa kelilka shanaad dhan xukuma naya naya dir iyo daarood soomaali naya ajanabi bay naya ogaadeen xukumaan oy maskaxda ka haystaan naya adoo sheekaal oo yaanyowe oo hal xaajiyad ay ku qaado saadii dhihi kartaa naya kaalay meydkaadiga qaado kaalay meydkaadiga qaado dee qalbadiibaa intay ku jabtay ilamaa naagtii intay jifo yar usoo kacdo ee la dagaasho dhahaysay baa tahay ogaadeen baan dilay dhahaysay baa tahay ya dadkaadii lagaa laayay urkoodii iyo qarmuunkoodii lafahoodii meesha ku yaalay baa dee ogaadeen u malaynaysaa naya aad baana oga xumahay naya inaad sidii lagu abuusayay maskaxda lagaaga abuusayay ya inaad wax kasta aad umalaysa dadka kale naya adoo bahdilan oo sheekaal e bahdilaad kalix waxaa kugu filan ogaadeen jimca dhashtay baa tahay naya aad baana oga xumahay caawa intaan kusoo hor fadhiista naya inaan kula goosgoosta naya hadda markaan kaa baxana musqushi intaan tago toddoba jeer baan sida eygan loo iskaga dhaqo aan kaaga qabaysanayaa naya waana kaa cadayanayaa naya barfuunna waan isku buufinayaa naya adoo bahdilan oo sheekh oo dadna sheekaal u ah oo maxayhayda la haysta ah oo ogaadeen la haysta u tahay falastiinta ogaadeen adigoo anaya car mar dambe ogaadeen afkaada aan ka maqlanaya midiyaha rabtaa inaad iska gadid oo dhahdo aniga ogaadeen soonkool aniga ogaadeen inaad ku fahantid baa rabtaa naya laakiin kuma soconaysaan ku yidhi naya qof kasta oo bila aadane sheekaal wuxuu yahayna waa la yaqaanaa ogaadeenna waa la yaqaanaa naya aqalka sare ee maraykankan ku fadhiya abbaha wase jubbaland baan ku fadhiyaa naya abbaha wase osaa liga cabaadaya nayahe naya naya kelilka shanaadna dad adigu aad kow ka tahay oo dir iyo daarood dir iyo daarood leh aan xukumaa naya aan dadkayga daaroodkana aan hoosta soo gashaa naya xilal la'aan siistaa adigana aan habeen iyo maalin aad masquul tahay marna aan kugu xaara marna aan kugu qaadi abbaha wase waxay tiri waxay tiri mataqaana dadkayga kamid ugu kuisa soo qabsanaya kelmadayda daaroodkan dabka soo gashadaa naa kilalka kilalkaad xukuntaa adigu iyo kilalka ku raaxayso naa kilalkana aanaa mataqaanaahay kaaga taliya naya aanaa kolla kusku amra kolla biyaha cabka idhahdo kolla kuu diida sinjiyada hooyadaa wase marka aad ka hadlayso amxaaradaa kore iyo etoobiyaankaa mataqaanaahay federaalka korena anaa fadhiya naya adigu hadda xitaa hal xil dhibaan oo cagdheera oo joogta xitaa ma jiro hal cagdheer oo jooga ma jiro anaa kugu maamula
car ii sheeg naag haddaad tahay hal xildhibaan oo federaalka kaaga qayb gala sinjiga hooyada wase doqon yahay doqonta dhashay waxaa tiri waa luqluqanayaa waa luqluqanayaa anuu waajib igu yahay inaan intaan kaa luqluqdo mataqaanaahay aan kaa cadaysado aniga oo adiga shalay intaan diinta kugu soo daray aabaha iyo hooyada isu xalaaleeyey adoo xaaraan ku dhalan lahaa oo aabaha xaaraan ku dhalan lahaa oo isaga oo gaal ah oo buuriyada baraqa lalminaya aad yuhuudda lagugu tirin lahaa ayaan shalay intaan hanjabkii kaa jaray oon ku idhi sidana loo tukadaana tixiyaadkii ku baray baan hooyada iyo aabahana isu xalaaleeyey sinjiga hooyada wase doqon yahay doqontu dhashay na anigu maanta waxay tiri konkareyskan fadhiya konkareyska xageed ka fadhida khaniisnimad ku tagtay makhniisnimad ku tagtay na makhniisnimad ku tagtay hooyada wase doqon yahay doqontu dhashay miyaadan ogeyn inuu kaa dhashay khaniiska adduunka ugu weyn inuu kaa dhashay miyaadan ogeyn deeqa raalliyo deeqa raalliyo miyaadan lowda kongareys maxaad ku fadhida makhniisnimad ku fadhida markaad leedahay kongareys baan fadhiyaa xaqanaan fadhiyaa daarood baan soo dhaweysaa daarood ka qaarkii waa kii doqonnimo la adligada herkad ka gaadha raggaaga intuu mareegeeyo ka dhiibayanayaa meel kasta caalamka u dhoofinayay doqon yahay doqontu dhashay een waxba garanaynin ee nagnaglaynaysa nagnagnag daaraad baaya daaraad baaya daaraad sharci buu ku iibsanayay doqon yahay haddaad wax garanaysa wey neefad neefadi dhashay oo la yidhi meesha iska soo fadhiiso maag baa la qaataa baa tahay soo barbaar baan horta ku dhihilaa maaga sida loo qaatana baro doqon yahay doqontu dhashay ee aan anigu xalaaleeyey aan islaamnimadana kusoo anigu ku soo daray islaamnimadii laa ilaaha ila allahu maxamed rasuulullah taan ku soo daray baa tahay tan aabaheed iyo hooyadeed oo xaaraan isku wasa aan anigu xalaaleeyey baa tahay waalidulcaasi baa tahay naayaa waalidulcaasi inaad itiraahday ahayd aabayo hooyo inaad aniga itiraahday ahayd inaad aniga ii abaal celiso ood ii abaalgudday ahayd ood meel kasta ood aan kugu arko aad mood itiraahda mood inaad itiraahday ahayd ooyadaa wase doqon yahay doqonta dhashaya cagdheerta aan waxba garan nahooy miyaad ilowday hoogta geeli aad aasi weyn geeli aad aasayseen miyaad ilowday adduunyada soomaali waa hore maamaaxday waa hore bay maamaaxday waxay tiri ma taqaanaa adduunyada waxaa ugu aqli xun baa layidhi dameer bini aadamkana waxaa ugu aqli xun baa layidhi ogaadeen nahoogtoo ba-do ma adoo waxaad halli cagdheer ah oon waxba garanaynin oo caanaha iyo biyaha naawdaa la taagan yahad geela aastaan geel dhintay baad intaad aastaan baad mataqaanaahay baad mataqaanaahay aad adoo weliba cawliyahana doqon yahay doqontu dhash in waxba garanayn na anigu waxaan ahay waxay tiri laandheeraanhayo kan baanaho kii kale taanahay laandheeranimada aad ku faanayso anoo jifa yar ah oo qudub la dhaho ayaan kaa adeegtay waan toos baan kaaga adeegtay markaasay islaamahaagii xitaa iyagoo socda aniga ii soo galeen islaamahaagii caruurahaagii ayaa anigoo iyagoo qaxa baan ammaan geliyey markaasaan intaan u labisay oon dhar u xidhay baan ordayo iskaga noqday dadkiinnii na hooyadeed wasto hoogto baada doqon yahay doqontu dhashay maadaa hadli na maadaa hadli cagdheera oy cagtu intaa la egtahay miyaad hadli nacasiya nacastu dhashay hadal kuuma bannaana inaad hadasho geyiga soomaaliyeed meela in laga aqoonina ma jirto daarood kale iyo hawiyo kale iyo mataqaanaahay dir kale ood la hadli kartana ma jirto meel kaste anaa kaagaga amar sarreeya anaana la iigu kaa yeedhi anoo quduba baa la iigu kaa yeedhi dhillaa ku dhashay oo la amar kaaga gudbiya nayaa nacallaa hooyadaa ku yaale doqon yahay doqontu dhashay mood idaaniga labadayda lagood hoostoodana kaale labadayda lagood hoostooda waabad ku jirtaay labadayda lagood hoostooda kaale nacalla aabaha ku yaale doqon yahay doqontu dhashay inta cagtu intaa la eg tahay wax alla waxay garanayso aan biyaha iyo cawska aan kala garanayn na anigu waxay tiri mataqaanaahay ninka xunka ee mataqaanaahay qurunka ah ee qashaabiirka ah nayaa shalay markuu xilka uu israbay isulwasaare inuu mataqaanaha muqdisho u tago maxaa lagu sameeyey maxaa lagu sameeyey halgamaa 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 waa adiga lahay maxaa lagu sameeyey maxaa loogu jawaabay shalay baad waryaashaasocodaa lagu ihi war nagama dhammaanina daqiiqadaha anagiiyo noo kaadi maxaa kaa khaldannuuridiin shantayda daqiiqa inaad arma dhammaana xaq ka hadal dee aniga may maqlaysaa nuuridiin inaadan ii sug inaadan ii sug libaaxadda ii sug nuuridiin may maqlaysaa
تاين هذا البال كسوق جبل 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 ده هذا اللي بحده هكون ضم بين الصاد ديك الوقت مرحبا نقرا الساعة سيل وفر عن قيّة ها أوكي إن ما ما ويجوا ويدين نعطي جودة هل هي يجوا ويدين ما كان أقول ضم إن هذا كم بقى ضم بين يا ما أنت ده هذا يفرد أنا وانوصل يا ما أنت ده ديك أنا فرد يا ما أنت ما أنا سيل بقاعدي أنا أربعة أنا نصف بدر سيل كلو راي بس أنا سيل كلو أنا رير أنا أقول لك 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 أنا أقول adiga laba daqiiqo qaado laba daqiiqo waa lagu falanqeynayaa way dhamaatay maxaa laba daqiiqo maya laba daqiiqo ma shanteeday qaadanaysaa shanteeday qaadanaysaa okay shanteeday qaadanaysaa shanteeda markay soo gabagabeeyso kadib waxa la sameeyaa meega markii sida loo qabto soo qabanaysaa shanteeda maya sugaarta mood gala labadina gabdhaha ogaadeen mood gala aan hadlo waqtigayga aniga ma taqaanaa hayle inaan hadnaan leeyahay anigu iima ku jira dadka abaay u kaan abaay u kaan ii kaadi ninda mood gal adigu meesha waxba kama jira gal mood kaaga adkayso aniga gabadha haysayna adigu mood kaaga adkayso meesha sharaxayna kama dhacayso kamana dhacayso in ma taqaanahay la waxeeyo waa go'aankayga sheekad haysaan ayuu waayo lama sameeyay tumbara shanteeda ha qaadato waayahay gabadhaana aan iskale shanteeda ha qaadato waayahay waraaniga ma gelaan shanteeda daqiiqo qaadanaya نعم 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 waxaad isku soo qabatay hawiyadu booday xagga hawiyadu carartay dhinaca kale waxa uu carartay dir dhinaca kale waxa uu carartay daarad farastina waxaad tiri culiyaan iyo xuquuq la qaadanaya maxay argudud meed waxa dheese baan kugu la qaadan baa lahayd ma fahantay adoo culiyaan uu kula degin isku meel iyo joogin aan laba kala meelo dheer aad joogtid ya oo uu ka xaajo qaato jifay yar oo isaaq reer isaaq ah iyo jifay yar oo reer cabdillaah aad midba mar isku ka dhiidhiibaan sida banooniginaaya na wax baxdilan baa tahay na waxaa tahay langaabad langaabad kala jirin oo doqon ah oo challenge-geeda u shaqeynin oo maxayda wada madhalaysiyaale oo maxayda 20 sano hal cunugu dhashto gumeys oo ureen oo maxayda baqti ah oo langaabi ah oo maxayda baatiinaya maxaa tiri diinta anaga idin barna diinta naya diinta waxaad barteen ma jirto adduunka nabad ah iyo soomaaliya nabad ah midgayahow midgaha kala jirin bay cidiin ina soo ceyriyeen na allaaba ku dhashay etoobiyaan baa taynaaya soomaaliya taa midinaaya hawiyaan waxaad hawiyaa waxay dhahaan hawiyaatin hawiyaatin idinkana waad ka carartaanaaya waxaad dheedin anaga hawiya maniin carab baa nahay naya carab aatiin ma jirtaa ku gariiranaaya daarood baad ka masiirtanaaya naya awowgey naya markuu kasoo degay naya uu kasoo degay doonta naya badda uu kasoo degay uu ka imaanay naya dhulka diinta baa anaga ka imaananaya dhulka diinta baa naya ka imaananaya iyo waxaan ka imaananaya maxayda xajkan ka imaananaya naya markuu sayid cabdillaah xasan uu diinta u dagaalamay naya oo uu ka imaaday xajka naya cimrada uu ka imaaday oo maxayda dadkana la wada baxay maxayda mike iyo hebel iyo gaal iyo qaniis iyo la baxay uu imaaday naya soomaalida naya awowgey maxamed sayid cabdillaah xasan uu imaaday naya uu dadka intuuqa qabtay oo gaalada uu leeyay oo maxayda naya uu dadka dhan uu soo muslimiyay naya maadaa naya muslim iga dhigtanaya hooyadeed caynaysay hooyadaabaa gaal ah oo maxayda hanjafkii laga goynin aabbahaabaa buuryadii qabay oo laba qamis iska dhashanaya seed hooyaday ku cayn kartaa dhilla yahay dhillada kala jira caawa dhan hooyadaa ma caayine na adoo langaab ah oo maxayda dadka cuna oo la yidhaahdo qumayooyinkibaa soo socda wax u tuura naya waa laydinku hoos qariya naya markii la dhahay qaftan waa maskiin waxaa laga wadaa macnaheeda waa daqon markii lagu dhahay sheekiyadii sheekiyada dadka ahay nagu taabanina yayna curin baa laga wadaanaya yayna curin baa laga wadaanaya macnaheeda maaha inaad dadka diinta bartaanaya naya diinta cid aa barteen ma jirto qof kasta oo bilaaadan oo soomaali ee diinta uu yaqaananaya oo muslimnanaya
awowgay baananaayaa kala soo degaynaayaa markuu imaanaynaayaa idinkaa gaala ahaa oo itoobiyaan ahaa oo laydin soo muslimiyey jifa yar oo ogaadeen ka mid ah oo weliba maxayde maxamed subeer ka mid ah oo weli reer cabdilla ama reer isaaq ka mid ah oo jifayan baa kaa xaaji qaadata markaasaad ogaadeen oo dhan isku soo martaanaya naya oo ogaadeen waa qowmiyad asagaana dadka guumaystanaya naya marka la jooga kelin kashanaadnaya dir ta dhan iyo maxayhayde daaroodka jooga dhan barnaaya ya daaroodkayga walaaladeeda waa hoos maxay ahayde ana ila shaqeeyaanaya laakiin idinka waan idin gumaadnaanaya dhaladaana cagta idin ka saarnaanaya ma fahantay siiba adaa ugu baxdilan adigoo falastiintaydi baa tahay ogaadan jimcad dhashtay baa tahay naaya afkaada urayo maxay ahayde aad ku baanaysinanaya waxba kuma taraynaya dhulkaygana waa haystaa naa waxaa tiri aqalka sare aqalka sare naya aqalka sare dir iyo ogaadeen baa ku fadhiyanaya ma dir baa tahay naaya ma dir baa tahay marna dir baan ahay dhamarna hawiy aan ahay dhamarna maxay ahayday shaqaal baan ahay dhanaaya naya meel lagugu soo hagaaga yeelanaya aqalka maxay ahayday maxay ma ku fadhidaan maxay ahayday maxaa lahaa meesha ugu sarayso maxayd meesha magacaadiyey muxuu ahaa muxuu ahaa meesha oo etoobiya oo madaxweynaha uu fadhiya abay naya nin owliyahana ku fadhiyanaya sharmuuta yahay sharmuutada kala jirin annagaa kursigaana lagu shaba annagaana iskalanaya wax bahdilan baa taa xaajiir qaada ogaadan gabadhaa magac bay leedahay firi gabadhaa magac bay leedahay magaceeduna waa nn halala socdo n maxay ahayday nnn oka adigana qowdhimad xuntay uraysabaate naagta iga daba hadlin dhaqda dhaqda kala jirin waana kuwasaadaana ogaadeen u wacatay halkaasdhaqa baa tahay oo dhillaa tahay oo laguba cilmaa ku heeya qaxbadiya qaxbada kala jirin muudka galnaya wada waa meg waa dhammaaday haye ayaan adiga maxaad ka hadlaysaa hadda mudadiino may maqlaysaa ha waraa shaashada qaraac haddii kale anigu kumatiga naga xidhaya halo nuuradiinow gabdhu ahays afiyaan waan ka yara maqnaa hadda may kala dhammaysteen soo maaha way kala dhammaysteen aniga ma falanqeeya falanqada gabadhaa diiday maho gabadha sheekhaashi no firi eg waa diiday falanqo daas waay qolku waa qol daarood ugu badan yahay mana rabo falanqo neba adugu ikhtiyaarbarato ii kaale midda kaleeta adigu guruf gaaruf baaba tahay guruf gaaruf baa tahay aan waxba garanaynin waddankana aan kala aqoonine naag anugu waxaan u baahnahay waddanka kala garanaysa oo wax garanaysa doqon liidataa tahay afdheer garan maysid doqonyaha doqonta dhashay oo raaso ma taqaanahay afdheer bay ku taalaa hooyadaadii dada qarmunayd dhilaya dhiladu dhash liminaha aan sheeganaya soo sheego hal magaalood iga qabsatay keen okay waa galay dino may maqlaysaa nuuradinow inaga koo dhuuqayna yuusuf nuuradinow nuuradinow waxaa ku dambayn doonta waa ogtahay libaaxada daarood baa ku dambayn doonta waad la socotaa soo maaha gabadha ku horeysa mahayna gabadha kalaa ku dambaynaysa may maqlaysaa libaaxadaana ugu dambaysa intaa kusoo gabagabey libaaxada ugu dambaysa kusoco
هرتا أد بناقح مهاي هذا كل الكشنات دقو إن كعبضيو نا هرتا واحد كوس هرتا عليهم بانكوا قلق هذا باتري لكن ما حنكوا سوري ذي قلت ما ذي إن